asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka warbaahinta s b c oo si toosa idinkaga imanaya s b c xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada boosaaso qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda kenya hoo looga digay ciidamada danab ee soomaaliya ciidamada 14-ka Oktoobar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgal ka sameeyay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arday dalka gudihiisa ku diyaarisay shahaadada masterka oo u fariisatay imtixaankoodii u dambeeyay. Akhbaaraadka dhanka caalamka waxaa ugu waaweyn daawadayaal duufaano ku dhuftay waqooyiga dalka Mozambique. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta s b c gordho waxaa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan si ahaatee qadaraadeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka warbaahinta s b c oo fidsan wuxuuna idinkaga imanayaa s b c xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada boosaaso waxaana si toosa idinku tabinaysa anigoo ahaa siya xaaji jaamac wargeyska da star ee dalka kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay kenya waa inay ka digtoonaataa ciidamada danab ee soomaaliya xil uu soo qaatay socdaal uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya ku tegay dalkaasi maraykanka haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa si gaar ah ula socday inoona diyaariyay wariyahayaga yuusuf cabdishire wargeyska da star oo ah kan saddexaad ee lagu akhris badan yahay kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay kenya waa inay si qoto dheer ula socoto dhaqdhaqaaqyada soomaaliya wargeyska ayaa ku baaqay in kenya ay ka digtoonaato ciidamada danab ee loo sameeyey soomaaliya iyo iskaashiyada kale ee soomaaliya ay ku tallaabsanayso daystar ayaa sheegay inay dhacday booqasho heerkeedu sarreeyo oo soomaaliya ay ku tageen mas-uuliyiin sarsare oo maraykana kuwaasi oo kale ah safiirka maraykanka ee soomaaliya donald yamamoto iyo hogaamiyaha ciidamada maraykanka ee afrika ee loo yaqaano africom waxay labada mas-uul kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga soomaaliya wargeysku wuxuu sheegay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray iskaashi amni oo dhex mara labada dhinac siiba in lasii horumariyo ciidamada soomaaliya ee danab oo tayadoodu sarrayso danab ayuu wargeysku sheegay in lagu tilmaami karo ciidanka ugu tayada sarreeya soomaaliya kuwaasi oo yeelan doona ilaa 5 guuto wargeysku wuxuu sidoo kale soo qaatay shirkii maraykanka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre iyo la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne donald trump waxaana shirkaasi sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha horumarka ee norway taas oo loo baahan yahay sida wargeysku sheegay inay kenya aysan u daymo la'aanin maadaama arrintu ay la xidhiirto shidaalka laga helay badweynta hindiya wargeysku wuxuu sheegay in maraykanku uu doonayo in ciidamadiisa ay kala soo baxaan waddamo ay soomaaliya ka mid tahay iyadoo ciidamada maraykanka ay haatan ku dhex jiraan ciidamada danab oo loo diyaarinayo inay al-shabaab la dagaalamaan wargeysku waxa uu isweydiiyey sababta ay kenya dhibana ugu tahay argagixisada waxaa kale uu isweydiiyey cidda ay tahay inay difaacdo madax bannaanida kenya iyadoo dalal kale ay arrintan ka fekerayaan wargeysku wuxuu isweydiinayaa sababta ay soomaaliya xilligan u dardargelinayso inay waddamo kale u raadsato dhaqaale waxaa kale oo wargeysku isweydiiyey sababta ay kenya uga hadli leedahay kiiska maxkamadda cadaaladda ee dunida ee la xidhiira muranka badda ee soomaaliya iyo kenya maadaama bisha sebteembar ay soo dhowdahay xilliga uu wargeysku sheegay in la filayo inay soo baxdo go'aanka maxkamaddaasi wargeyska ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in danaha kenya ay iska indhatiraan madaxda dalka iyo waddamada kaleba waxa uu intaa raaciyey waxa ku dhacay go'aankii ahaa in la xiro xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo in waaxda socdaalku ay diyaar u tahay in shacabka ay la wadaagto dadka ajnabiga ah ee ku sugan gudaha kenya waxaa wargeysku warkiisa ku soo gabagabeeyey su'aal ah sida ay dowladda kenya u kormeerto goobaha xuduudaha ah ee dalka laga soo galo si loo ilaaliyo danaha shacabka reer kenya ciidamada 14-ka Oktoobar ayaa howlgal ka sameeyey deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayagoona sheegay in ammaanka deegaanadaasi la isku hallayn karo haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole waxa ayna sheegeen in xaaladda amni ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay tahay iminka mid aad u wanaagsan iyadoo berihii dambe ay deegaanadaasi ka taagnaayeen falal amniga lidiku ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay in xaaladda deegaanka Sabiib iyo Caanoole ay iminka sidii hore ka soo hagaagayso deegaano kale ku xeernaa jira oo la yiraahdo Caanoole ee Marefey la yiraahdo Nordinle
لگان کاس آد مدت سال دار بدن ای هستن عدوگا ارشباب هم دان خود باتیان مال کود نفت دان ای کوبان هستن ایله فدیگی سوها کدلوک عیی عیدن که حقوق سامالیت و حال که آن وگول است شراب کی ایلا ای مسافر لاتکیون مصدقیون تکاب دادن سف لگری گی هدف سعر که دن که ایمانی آنو نبودگلیا و مشاهی ناسامر نی بارتان نه که هوسامر نی دول که آن و دول استراتژی آه و دول که مقدسه لوس مرشد جرگره کمون داد سبیب و ملا اسکه لگوش جرین هدنا حد گن این خود سامالیت گرهان گوتو افتان اکتبر ای هر که اندگن هرگل بدن کفرونیسه سید عرتن عدو قواد عیفیو چوکیس سعد سعی خدمت بده وسی بربریا حالا مرکب باقی نقدر علیرتا لمرخویی سامالیت کتتن اورکا شباب باقی مدحینها وجودی غفکی سودی و عفس و انا عرنتی سنو حمایت قوانین انا نلفی عنا وسیر انا باقی اسمی دلمیده حالا مرکب حرام ادو انا ایرادو باقی کفایی است مدحینها فرصت داشت و اینی بنان تو اینی فرانت های ویلش اینیتی هن سود واده کنی نوی ماده و سود وسنه نه، لکن نیک باق اسکف ایسه وای. و آن قبلا تلاوت کوه بونه که قرار دادن دیله ای رادو خدانو های سودی وارتن ابراهیم اندلی جوگه. و داد که آگه که ولگل جرعه نالوشی عن اکنولیا. اسکه یه نی استافیس کتسن نالوش از نالک استیفی عنان گید دن لکن نوی ماده دیله ای رادو مرکه. وأنا سود وين الناس سود يبقى إماذا دورد يعني إني تمت وحن أقولنا هاي كوا عبسنا هاي رأينا نوي ماذا نوضي نص مران لا أنا وأني سود وانا وأني ما أنا نص سود هذا نوي ماذا فأنا سود وين أنا مختار عبد هذا تلفزيون كإس بي سي مقال هذا مقدشو kamidaha culimada magaalada Boosaaso ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka tawxiid oo dayactir lagu sameeyo hadaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii aan baqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamed Khaliif culimada magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay bulshada in ay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidka tawxiid oo muddo dhowr 20 sano ah dhisnaa waxay sheegeen in masaajidku u baahan yahay in dib u dayactir lagu sameeyo maadaama muddo dheer uu dhisnaa samarkaasina ay jilceen dhismaha masaajidka Sheikh Maxamed Macallin Axmed iyo Sheikh Ahmed Daahir Hassan حسين شيخ عبد الرحمن بخاري او كمدا علماء ايا او باقي ان ددك محسنين تا خير كجعل اي واحد كو درسدان اسمها مسجد التوحيد وحنا رجينيا قف والبا وحي او اودو انو او قيب قادنيو اسمها مساجد كان هي مساجد الكلمه الهي سبحانه وتعالى كوما حددين حديات كو درستيد مساجد كهل دولار وكو قرية إلهي أكتيس نوح لساد لطهي حديه نكقب قادر لنا قفل بوحد وقانتا هل كاق الدولار إن لو باهيه قعنت هذا إن لو باهيه قاديد كاق إن لو باهيه تلد هذه التصالة هاق إن لو باهيه وعي قلنت هذه الدير قلنت هذا إن لو باهيه هذا أدوك وحين مذ وحيا فرين تجارسي خير كوجود بي سوى فائدش أدوكنا أجل كوالله لا يضح وما دا إسلام كوحن وبيسيننا بيت كاس مسايد كاس وهذا لسنا لباتن صاروا وهذا مسايد كحوجا أو صوج العين وقدي وبيك كينا يو سيد إعلان كله بحيينا واجي هرد اسمي صحوجا قبل ذا وكل أحسنا مساجد كا واحد قوان لجو قاري ومضى إسلام كاهي إن البيت كا إلهي إنسان واحد مركه وبيسينينا نكي دون يا خير أما جنة دون يا ضد كأنه وضد خير إنتاس أو مساجد بالا بلابي إنتاس أو مدرسة صار الله لسه مدرسة هذا إنتاس أو خير هذا اللي سميه مرك عاوة واحد وبيسينينا ومضى ندقي سنة إسا بيتك إلهي إني وحكو درسدان ووكعان عاشان يسيديد دي هيا لدساي حالن بعدساي قبلادا وكا قلوعين يهي تيرار بادان باقالاي وحروح هادا كتو كدهات بغنحا هيا سيدا ويهي سي تيرار كمساي كوكا لقويين هادانا دبيع يار وروب هاي علم مهيو مركز هادرتاد أنغو إلهينا سبحانه وتعالى بريئينا إنو نوفو دايو دتك مسلمين تها خير كجعلنا ثم دتك مسلمين تها يا خير كجعل
rajaynayna inay nagala qayb qaataan ayaan go'aansanay gudiga masaajidka hadaan nahay inaan dadka islaamka u bandhigno ee jannada doonaya ee khayr doonka ee ilaahay wax siiyay subxaana wa tacaala ruux walba awood inuu kaga qayb qaato marka dadka muslimiinta ah ama boosaaso jooga ama magaalooyinka kale jooga ama adduunkaas oo dhan jooga ee na maqlaya waxaan ka codsanaynaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa uga dalbanaynaa inay masaajidka nagala qayb qaataan in gurmadkan uu noqdo xaafadda masjid tawxiid waa dareemaynaa oo hadda wax badan baa ka muuqda laakiin ilaahay idinkiis masjidkan waxaan rajaynaynaa inuu waxa weeye masjidka waa dumaya daddallaac baa jira waxa weeye wax badan baa si ka ah guryaheennana waad ogtihiin oo guryo badan baa aan la ogolin xoogaa rinjiga hadduu axmed maxamed khaliif s b c boosaaso rinjilaha loo yaro meesha ha la daboolo masjidka marka inaan daawanno gurigi ilaahay oo aan khayr ku helayno wax walba isagaa ka horreeya marka waxaan rabnaa gurmadkaas inaan la yaraysan in loo istaago xaafadaha qaarkooda masaajida laga dhiso cidnaba ma kuma tukadaan xaafada cidlaa baan tagnay oo masaajid laga dhisaayo cidna kuma tukado bal fiir walaalayaal wax ku tukadaa ma jiro waxaan idiin sheegayaa ilaahay agtiisa waxyaabaha masaajidda laga helo ee ilaahay waa ku barakeynaya cabdinaasir maxamed macalin oo ahaa guddoomiyaha dhallinyarada mid ka mid a deegaanada gobolka shabeellada hoose ayaa lagu caleema saaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale sii ambaqaadaya wariyahayga mukhtaar cabdi aadan munaasabaddan ayaa ahayd mid si arsara ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen odayaal ugaasiyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya nabadoono xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliya culimaa-udiin dhallinyaro iyo haween waxaana munaasabaddan lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhallinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka shabeellada hoose brofesor cabdinaasir maxamed macalin guddoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellada hoose iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolkaasi ayaa munaasabadda ka hadlay ka ulmalyaro ahaan annaga gobolka maadaama la yidhaahday ururka dhallinyarada beesha la yidhaahday annaga ururka dhallinyarada gobolka maadaama nahay cid kale oo aan matalna ma jiree waa isku danaa nahay isku hadafaa nahay isku meel la wada socnaa wada shaqeyn dhowr baan wada yeelan doonaa haddii ilaahay teeda kale guddoomiye fataax sidoo ka dhawaajiyey dhibaatada gobolka haysata gobolkan dhibaato badanaa haysata haddii hataa injiniyarada ka shaqaynayaan waxaa waaye injiniyarada dadka deegaanka iskale maaha marka waxaan rabaa taasna waxaa lagu keeni karaa maskax iyo isku duubni in la wada shaqeeyo oo wax la wada qabsado waxaan rabaa dhibaatada ka jirta gobolka shabeella hoose inaan wax ka taabto dhibaatada run ahaantii ka jirta gobolkaas waxay ahayd mid anagaa u keenay waagii hore because haddaa anaga dad ka soo dhoweyn lahayn maba maxaa la yidhahdaa maysa imaan lahayn dhibaatadaas oo dhan haddana dadka waxaan walaysaa meelaa jigboonti la dhigtay waxaa laga dhiginaya magaalo ama degmo in jasti qofkaas uu meesha ka soo jeedo marka isbaarada cusub oo ku soo siyaaday degmada walaweynna waa ka xumahay sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee beesha jambaluul jambaluul way tagtay taagna loo heli maayo aniga jambaluul ayaan ka soo jeedaa jambaluul ayaan ahay haddii aad u malaynaysaan inaana jambaluul ahayn walaalkayga hortayda fadhiya oo sheekh yuusuf waa mahadsantihiin horta waxay mudan yihiin ururka dhallinyarada oo hadda maaragtay un guddoomiyaha ururka dhallinyarada hadda la caleemo saaroy wax maaragtay un guday si fiican maaragtay un in kudayasho mudan dhammaan beeraha kale digirkan waxaan leenahay inay ku daydaan dhammaan gobolka shabeellada hoose dadka degana inay ku daydaan in la dhiso ururo dhallinyaro iyo aqoonyahano ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye cabdinaasir maxamed macalin oo maanta la caleema saaray waxa uuna ka sheekeeyey ujeedka dhallinyaradan oo jambaluul oo dhan la gaarsiiyey taas baan rabnaa inaan hirgelino waxaan rabnaa inaan danaysano dadkan itabaalaysan
waxaan rabnaa inaan wax barno dadkani waxbarashada u baahan. Waan ognahay deegaanada Jambaluul ku nooshahay waa fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin. Haddaan ka soo qaadno Daafeed, deegaanada Jambaluul waxaa dhib ah oo ay ilmaha si dhib ah ku helaan dugsi sare. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inaanan anagu horta siyaasad shaqo ku lahayn. Dad badanna waxaa muuqatay inay noo fahmeen in maaragtay aan dad kursigooda ku socono ama aan ku wajahannahay. Ma ahan anagu manihin maaragtay dad duulaan ah. Halkudhigan halkan lagu qoray baan maanta oo dhan maskaxdaydu waxaa ka wareegaraya Jambaluul waa tagtay lama taag looma helayo. Mukhtaar Cabdi Aadan, Televishinka S B C, magaalada Muqdisho. 376 arday oo wax ka bartay macadka Puntland ee barashada caafimaadka iyo luqadaha ayaa sagootin loogu sameeyay magaalada Boosaaso. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune. Munaasabadda la qabtay ardayda ka qalin jabisay macadka barashada caafimaadka iyo luqadaha ee Puntland ayaa tiradoodu ahay 376 arday oo baratay caafimaadka, xisaabta, kombiyuutarka iyo ingiriishka. Xafladda loo qabtay ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Puntland, madax ka socotay xarumaha waxbarashada ee Boosaaso ku yaala, waalidiin, madaxdii iyo weliba asaasiyaashii macadka Puntland. Ugu horreynta waxaa madaxa si wadajir uga hadlay maamulaha macadka Puntland Bashiir Cali Cabdi iyo weliba Cabdi Nuur Maxamed Aadan oo isagu ah asaasihii macadkan. Waxaanu halkan ku qabanaynaa xaflad aanu rabno inaanu ku maamuusno shahaadooyina ku siino 376 arday oo ka qalin jabiyey macadka Puntland Health Promotion Education Center. Ardadaas tiradoodu ay gaarayso 376 arday waxay barteen cilmi aanu isleenahay naftooda iyo bulshadaba muhiim buu u yahay. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ardayda qalin jabinaysa maanta inaad waxbarato micno badan ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaya waxaad baratay inaad bulshada ku celiso, waxaad baratay naftaada in laga arko, waxaad baratay inaysan noqon waa in la kala gartaa qofka waxbartay iyo qofka aan waxba baran. Qaar ka mid ah ardayda macadka Puntland ka qalin jabisay ayaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey. Su'aalka waxaa uga salaamayaa dhammaan waalidiintii waqtiga u soo horay say u soo saari lahaayeen ciyaalkooda, dabcan markaa ugu dhiirigelin lahaayeen inay waxbartaan, la qaybsadaan ummadooda ama dalkooda, dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. For our next generation, because we can't enjoy the benefit of the latest technological and scientific advancement all in the time of the peace. It's a suitable question to discuss because it's an our duty to talk about this case. English is a global language. Xafladii intay socotay ayaa waxaa hadal ka soo jeediyay madaxdii ka kala socotay xarumaha caafimaadka kuwa waxbarashada iyo weliba isima. Waxaan rabaa markii horeeyay inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo Bashiir iyo tiimkiisa, ardada saa u qurux badan iyo xafladan saa u qurux badan inoo diyaariyay. Gudoomiye Bashiir iyo tiimki la shaqeynayay Healthy Promotion, waxaan leenahay marka hore aad baa u mahadsan tihiin. Waa hambalyo, waxaanu hambalyeynaynaa ardada qaybaheeda kala duwan ee afarta maadaalinka ka qalin jabinaya. Lagu sheegay tiradooda 377 arday. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambalyeynayaa maamulka maxadka Puntland Healthy Promotion and Education Center. Waxaan kaloo sidoo kale tahniyad u direyaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa markii ugu horreysa maxadka Puntland Promotion oo riyadii loo asaasay xaqiiqdii ka dhabeeyey, iyadoo ay ugu weyn tahay tayada waxbarashada oo haddayna tayadu hayn aan maanta intaas laysugu yimaadeen. Waxaan wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa soo xiray hadaljelintii xafladda. Waxaa la rabaa marka inay ka faa'iidaysataan maskaxda Ilaahay na siiyey. Waxa ugu qaalisan adduunka waa waqtiga. Maanta dhallinyaraa tihiin, waqti baynu haysanaa. Anuu dhallinyaradan ku jira oo agti ma aragtaan fursaddan haysto, anuu fursadda haysto oo dowladda aan ugu jiro idinkaan fura idina. Waagi hore waxaa la odhan jiray odayaal baa na hortaagan, cid kaloo waaweyn baa na hortaagan. Waxaan rabaa fursaddaa marka inay dhallinyaradu u aragto inay fursaddii haystaan, laakiin fursadda idin ceel inaga ridin. Markaa ceel ku rideysaa waxay noqonaysaa markaa amniga ka shaqayn weydaan
مركا هور مركا مقالة كشقين ويدان مركا تهريب يوحينا نقو كومشغول له أردادا معاد كبوتلان أيها أبا المرلق قدونسي معلميتي مدد واح صوبر أيي إياد ونردن كودا لقدونسي عدينتي وحي صوبرتين وهايد شهادادي أي مدد كتاميين أحمد محمود أحمد وربعين تس بي سي بوصاصو معاد كسويال إمقالة بوصاصو هاي سيقوتي دفعات دي شناد إردمويساتي كليادها وبحيو معاد كاسي هدوفا فاين تقوضب كاسي وحاسيان بقالة يوريها يغا حمسي عبد الرشيد الجامع الداني munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo gootinayo dufcadii shanaad ardayda baratay kulliyadaha caafimaadka ingiriiska iyo saxaafadda tirahaana gaaray 238 arday kuwaas oo wax ka bartay macadka cilmiga caafimaadka luqadaha iyo saxaafadda ee Soomaal munaasabada oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso waxa ka qayb galay madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso macaahida bahwadaagta la ah macadka Soomaal isku duwa wasaaradda warfaafinta Puntland marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay munaasabada intay socotay madaxdi ka hadashay ee ka socday kolleejiyada iyo jaamacadaha ayaa ardayda u balan qaaday waxbarashooyin lacag la'aan ah maamulaha macadka cilmiga caafimaadka luqadaha iyo saxaafadda ee Soomaal maxamed maxamuud ismaan ayaa ka warbixiyay tirada ardayda iyo sidoo kale waxqabadka macadka dufcadii shanaad ee macadka ka qalin jabisa ardayda maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan tiradoodu waa 238 arday dhamaantood waxaan leenahay hambalyo ardaydaas waxay isugu jirtaa arday dhameysatay qaybta caafimaadka oo isugu jira maadada nursing-ka nutrition midwifery iyo laboratory waxa kale oo jira arday dhameysatay maadada saxaafadda iyo arday dhameysay luqadda ardayda dhameysatay kooraska caafimaadka tiradoodu waa 192 arday ardayda luqadda dhameysay waa 20 arday ardayda saxaafadda dhameysana waa 26 arday Cabdi Casiis Cadaani Maxamed oo ku hadlay afka ardayda saxaafadda iyo sahra daahir ayaa u mahadceliyay macallimiinta iyo sidoo kale waalidiintii waqtiga ku soo bixiyay waxaan mahad kale u soo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii Soomaal oo muddo badan u dhabaraday geeyay sidii markaas ay noo soo saari lahaayeen mahad labaad iska leh hooyada iyo aabahay oo muddo dheer igu soo tabacayay maanta inaan heerkan iyo heer ka sii sareeyo gaarana waxa la doonayaa sababteeda lahaa Cabdi Xakiin Maxamed Faarax oo ku hadlay magaca jaamacadda Badda Cas Axmed Maxamed Xasan oo ku hadlay magaca jaamacadda Boosaaso Saciid Maxamed oo ku hadlay Fishing College Dr. Ibrahim Yusuf oo ku hadlay magaca Sahan Medical College iyo Cabdi Qani oo ku hadlay magaca City Court College ayaa si wada jir ah ardayda ugu ballan qaaday waxbarasho lacag la'aan ah ardada kale ee ka qalin jabinaysa caafimaadka ee dugsiga shahaadada dugsiga sare ah wata insha Allah jaamacad waxay haysaa waxa weeyaan fursad iyadana tacliin ku saabsan xagga caafimaadka jaamacadda Boosaaso aanu magacayda iyo masuuliyiinta afkeeda ku hadlaya siin doonaa scholarship laba arday oo kala ah wiil iyo gabar isla markaasna ardayad midwifery oo gabar ah iyo arday nutrition insha Allah ma inaan ku dhawaaqno inaan siinayno scholarship laba arday oo kamid ah ardayda ka qalin jabisay Soomaal Institute ardayda nurses-ka ah laba arday oo half scholarship ah ardayda lab-ka hal arday midwifery-ga hal arday iyo nutrition-ka hal arday ah lix arday baan u balan qaadeyna inaan siino iskuulka macadka Soomaal waxaan rajaynayaa scholarship ka u badan Soomaal la siinayo anagu bixin doono taasoo ku xiran tahay ardayda wadata shahaadada dugsiga sare isku duwa wasaaradda warfaafinta Puntland Shakiib Yuusuf Ciise oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta Puntland ay shaqo gelin doonto ardayda dhameysatay kulliyadda saxaafadda kuwa ugu sareeya macadka ka codsanayna ardayda ugu sareysay dhanka saxaafadda 26 arday oo dabcan ardayda ugu sareysay inay waxa way noo soo gudbiyaan sida ugu dhaqsaha badanna aan fursado shaqo aan siino ugu dambeyn dufcadii shanaad ee ardayda baratay caafimaadka luqadda ingiriiska iyo saxaafadda oo tiradoodu gaaraysay 238 arday ayaa waxa la siiyay shahaadooyinkii muddada ay sugayeen Xamse Cabdirashid SBC Boosaaso arday
shahaadada masterka ku diyaarisay dalka gudihiisa ayaa u fariistay imtixaanaadkoodii u dambeeyey iyadoona iska kaashanayaan jaamacadaha bariga afrika iyo kampala university. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa siiyaan baqaadaya wariyahayaga cabdiqani axmed cabdiqani boos. ardaydan ayaa u fariistay imtixaanka masterta waxaana isugu jiraan kuwo khatimay iyo kuwo bartanka kaga jira heerka masterta ee jaamacadda oo iska kaashanayaan jaamacadaha bariga afrika iyo kampala university sida uu sharaxayo madaxa xiriirka ee mashruuca jaamacadda fahad axmed kulan. waxaa caawa halkan lagu soo gabagabeeyey study phase completion oo ah qaybtii daraasaadka inay dhammeeyeen ardadii soo bilowday 2017 sebtembar oo isugu jiray master iyo post graduate diploma. ardada caawa dhammaysay oo imtixaanka dhammaysay oo study phase completionka ama waxbarashadii dhammaysay waxay gaarayaan 67 arday oo isugu jira master of business administration, master of public health, master of diplomacy and international relations, master of economic planning and policy, master of educational management iyo post graduate diploma educational management. kontoni afar arday waa masterate bay qaateen koosaska aan hoos kusoo xusnay bay dhammeeyeen 13 ardayna waxay ka qalin jabiyeen post graduate diploma in educational management. waxa uu ahaa barnaamij face to face ama si toosa macalinka lagu xaadanay ugu ka gidsanaa barnaamijyada distance learning ahaa iyo online ka ahaa. difaacanaysa insha allah waxaa la qaban doonaa september si officially ah dateka la qaban doono waa la soo celaamin doonaa, laakiin waxaan u sheegnay ardayda inay diyaar garoobaan oo diyaar garow intii ka badan imtixaanaadka ay u diyaar garoobaan because waxaa iman doona gudiyo internal ah iyo kuwa external ah oo qaban doona banal lagu difaacan doona buugta. marka fadlan waxaan aad idinku dhiirigelinayaa inaad akhrisaanin buugta subaxfasirada laydin allocate-gareeyay inaad u dirtaanin insha allahu september waa in la socodsiin doona. sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto ardadii kusoo dhammaysay kampala oo daraasaadka soo dhammaysay oo halka yimi oo duruufo jira aawadood ay u suurtagelowda inay buugga difaacdaanin. waxaan ugu bishaaraynaa waxaan isla waafaqnay labada jacood in halka lagu difaacdo ardadii soo qaadata way oo already ku sugan puntland. gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga afrika ayaa ardayda ku ammaanay dhowr adeega ay u muujiyeen muddada labada sano ahayd ay ku soo jireen heerka masterta ee jaamacadda, isagoona sidoo kale ardayda kale ee ku jirta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. waxaan rabaa inaan idhaahdo oo la wadaago ardayda imtixaanka caawa u fadhida halkan joogta oo ay ku jiraan kuwa imtixaanadii ama qaybtii daraasadu ay hadda u dhammaatay oo dhilaato imtixaankii finalka ah gelaya oo weliba tirada ugu badan ah oo dhowr iyo lixdan ah, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo. meel fiican baad joogtaan, fursad fiican baad hesheen, hambalyo hambalyo. waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin sidaad hawshaan baallaha ugu noqoteen mastertan inay dhaqaaqdo. mastertu inay dhaqaaqdo dad bay u baahnayd, dadkiina idinku noqday. wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guryeynta ee puntland axmed bashiir muuse oo daahfuray imtixaanka ayaa ardayda u rajeeyey guul. haddana waxaan dhiirigelinaynaa in ardayda dalka wax ku baratay say tahay loo dhiirigeliyo. waa farxad labaad waxaa ah inaad tihi saraakiishii dowladda iyo saraakiishii hay-adaha caalamiga ah iyo saraakiishii hay-adaha brefadka ah dhammaantiin idinkoo shaqaysanaya, dalkiinnu jooga, xaafadihiinnu jooga, aan nolol fiican ku haysta, aan tahriibin, aan dhibaato kale arag, inaad waddankiinni maanta ku diyaarisaan programka masterka. aada baan ugu faraxsanahay runtii. weliba laga gelayo maanta afar magaalo, gaalkacyo, garowe iyo qarni iyo boosaaso. caawa waxa noo suurta gashay waxa weeye hadafyadii aan lahayn mid ka mid ah, guul baanu gaarnay. aada baan u faraxsanahay dhammaan aniga iyo tiimkayga asxaabtayda. aada baa waxa weeye ugu mahadcelinayaa akhyaartii ku hawlanayd programkan ay iska kaashanayeen jaamacadda bariga afrika iyo kampala university. badan baan ka faa'iidnay master degreega. anigu runtii waxaan aaminsanaan jiray in waxbarashada masterka ama heerka sare inaan dibadda u aado, laakiin waxaan ugu mahadcelinayaa jaamacadda east africa oo xiriir la yeelatay kampala university inay fursadaana siiso. ardaydan ayaa qayb ka ah arday kale oo imtixaanka heer masterka ee jaamacadda ku gelaysa magaalooyinka garoowe, gaalkac iyo qardho, waana kuwa dalka gudihiisa ku diyaariyay shahaadada masterta iyagoo helaya macalimiin ay si toosa wax uga bartaan. cabdiqani boos s b c boosaaso. wasaaradda deegaanka puntland ayaa magaalada baran ee gobolka sanaag waxa ay ku qabatay shir looga wacyigelinayo bulshada yaraynta iyo weliba ka hortagga dhuxusha. haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa siiyaan baqaadaya wariyahayaga maxamed saalax.
si looga hortago xaalufka deegaanka ayaa wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland waxay shirkan u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa muddada shirkan u socon doono ah hal maalin ka xaajoonaya sida lagu yareyn karo isticmaalka dhuxusha, iyadoo dadaalada loogu hortegayo xaalufka deegaanka laguna yareynayo isticmaalka dhuxusha ay ka mid tahay adeegsiga barkajooyinka waddaniga ah ee dhuxusha tashiila. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhan Saynab Cabdi Aar ayaa furtay shirka, waxaana sidoo kale goobta fikrado lagu yareyn karo dhuxusha laguna ilaalin karo deegaanka ka soo jeediyay qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland. Shirku wuxuu ku saabsan yahay yaraynta isticmaalka dhuxusha. Waa shir wacyigelin ah oo aan rabno inaan fariin isugu dhiibno si aan deegaankeenna u ilaashano. Sidaa darteed, inagoo dareensan dhibaatooyinka ba'an ee ka jira deegaankeenna oo ay kow ka tahay gubista ama shididda iyo ka ganacsiga dhuxusha, wasaaradda iyo bahwadaagta kala shaqaysa dhowrista iyo ilaalinta deegaanka waxay mar walba xoogga saarayaan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa iyaga oo sii maraya dadweynaha. Mashruucan yaraynta isticmaalka dhuxusha waa mashruuc ay iska kaashadeen wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, hay-adda UNDP iyo midooda Yurub, taas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo yarayn lahaa adeegsiga isticmaalka iyo ka ganacsiga dhuxusha. Maadaama sababta loo shidaaba ay tahay dadka shidaa, sababta ugu weyn ay tahay ushida dadka shidaa ushidaanin inay ka ganacsadaan. Wasaaradda deegaanku iyo tiimkan inala joogaa aad bay u mahadsan yihiin. In la yareeyo dhuxusha laga wada qayb qaata deegaanka waa muhiim. Wax badanna waa laga shaqeeyey sida la og yahay, odayaasha iyo culimada iyo ciidamada iyo dowladduba ay ku qaadi jireen, maxay ahayd bixi jireen oo yare u tegi jireen meelaha laga shido hogaha ay kasoo qabqaban jireen ama looga gubi jiray. Inkastoo aana yareen oo haddeer laftigooda ay jiraan, si aan dareemayno meelo badanoo laga shido. Waxa weeye dadka in shaqo abuur loo sameeyo, waayo dadka hadday shaqo abuurayaan oo shaqo ay shaqaynayaan waxa way ka kaftoomayaan dadka reer guuraaga ah iyo dadka ku teedan deegaan walba ha isku tashado. Hadday joogaan dad dimir leh dadka dalka u turaya, deegaan walba ha isku tashado, bal farsamadu wax kaga qaban lahaa isagu ha la yimaado. Xaqiiqdii waa run oo waan arkay anigu dadka isticmaalay way yaraysay, waa yarayn barkijaha markii aanu wareysanay haweenka naga qaadqaatay. Mid baa waxay ugu lahayd bishii koowaad mid aan ka qaatay 4 bilood iyo maqaan waxaan haystayd oo waxaan kiis dhuxulaan isticmaalay. Mid baa waxaan suuragal ma taado, wallahi waxa tiri kiis dhuxulaan, kiiskii kalena way kala baran yahay. Maxamed Saleh, SBC, Garoowe. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan war wixii naga soo gaaray dunida hay-adaladeedaha dalka iyo daafihiisa. Waxaana si toosa idinku tabinaysay anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaha waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amanaallah.